waxaa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya shir isugu yimid madaxda madasha samata bixinta koonfur galbeed soomaaliya kulanka ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay xarigii arxandarada ahaa ee loo geystay ex xildhibaane shukri oo ka tirsanayd madasha samata bixinta isla markaana ahayd guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee madasha samata bixinta koonfur galbeed soomaaliya xildhibaanada ayaa saaka mar ay kasoo amabaxaysay magaalada baydhabo ee caasimadda ku meelgaarku maamulka koonfur galbeed waxaa laga qabtay elboorka isla markaana lagu xiray xarunta CID-da ee ku taalla magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya ilaa iyo hadda sababta loo xiray lama sheegin iyadoo oo dhammaan ay ka aamuseen laamihii ammaanka ee xariga u geystay xildhibaanada shirkan jaraa'id ee madaxda isugu timid madasha samata bixinta koonfur galbeed isla markaana lagu cambaareynayay xariga shukri ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan madaxda madasha samata bixinta koonfur galbeed Soomaaliya waxa ugu horreyntii goobta hadalka kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay kulankan lagu cambaareynayay xariga ex xildhibaanad shukri walaasheena shukri xildhibaanad shukri ayaa la afduubtay maanta marba hadii oo wax sharci ah qofka aan lagu xirin waxa waaye waa la afduubtaa la dhihi karaa koonfur galbeed afar sano kadib maanta waxay maraysaa in ay noqoto maxaa la dhahay south west state waxay maraysaa maanta inay noqoto south west of family macnaha cabdicasiis aa soo amray in shukri la xiro walaalkiisa amiin oo taliyaha booliska ah oo meesha qaybta gobolka bay joogo maxaa la dhahay u xiran tahay caawa ee xabsi ku hoyanaysaa marka taasna booliska soomaaliyeed taliye xijeer oo ninkaas meesha u magacaabay ee gobolka bay u magacaabay iyo madaxweyne xasan sheekh oo meesha madaxweynaha qaranka ah meeshaas waxay noqotay maxaa la dhahay meel qabiil oo aysan ka jirin sinaan iyo cadaalad iyo wax kasta ay ka jirin marka taliye xijeer mar badan waa ula hadalnay arintan in uu wax ka qabto oo meeshaas taliyahaas meesha joogo uu ka qaado taas darteed geekmeyni kuwada erborkeeni kuwada intaasay oo meelihii ka sugunto ee ka weeraray falan isku dhaca ku cabsadayaan se macna banaanka yadahan ka bata oo meel raa iyo shagal si oon qoban ama meel raa fursad iyoon ka helaan maysin sheegay iyo shukri bashiir xildhibaanadu wal dambiya la tamanle haddii gabarta naftarshee dambiya galna mayla jarta sharciya la humaraa jarta oo la kihirowa jarta shinri dambiile ma lagna midinna inay keeka meel araa iyo shagal meel CID inabad sugud wala lahayba ee goobtasi ay ka hirnaata o meel araa iyo shagal kulaylshe geekii aan qabayna sacadun qofkii haddan seeditum ikow sac oo meel daaqad ayaadaha ku feeridiya inay sheegan familiga sida shukri oo nin sheegan wuxuu xadgudub ku yahay xarigaas dastuurka soomaaliya wuxuu xarigaas xadgudub ku yahay xuquuqda muwaadinka uu leeyahay wuxuu xadgudub xarigaas ku yahay xorriyatul qolka inuu qofka fikirkiisa uu ka hadli karo maanta walaasheen shukri wax lagu haysto oo ilaahay uumay aan ahayn way iga fikrad duwan tahay mana soo geli karto qofkii aniga iga fikrad duwan baydhabo ma imaan karo waxaan ahayn oo shukri lagu haysto ma naqaano annaga taasina waxay wax u dhimaysaa jiritaanka soomaaliya dastuurkii oo la meel marsaday xorriyadda muwaadinka waa gabar muwaadinada waa gabar soomaaliyeed waa gabar xildhibaana xildhibaan hore ahayd oo haddana siyaasiyadda oo qaran oo u shaqaysa dadkeeda iyo deegaanadeeda u shaqayso waa ka xunnahay wuxuu cabdicasiis sameeyey waa ka xunnahay wuxuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo ay u dhiman tahay laba bil aana u jeedin waxa uu ku dhaqaaqayo iyo tallaabooyinka uu qaaday aadan u cambaaraynin haddaan nahay ummaddii ka soo jeeda south west waxaa gebagabadii goobta ka hadlay maxamed nuurani bakar oo ahaa mudane hore ee ka tirsanaa baarlamaankii tobanaad ee dowladda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha samata bixinta koonfur galbeed soomaaliya ex xildhibaan oona ka tirsan madasha samata bixinta koonfur galbeed soomaaliya oo ay ka mid tahay guddoonka ama guddiga arrimaha gudaha xildhibaanadaas ex xildhibaan shukri bashiir ayaa maanta aeroboorka baydhabo iyadoo u socoto xamar ayaa laga kaxaystay CID-da ayaa ku xiran tahay iminka xuquuqda xuquuqda insaanka iyo
habka sharciiga ayaa loo gafay xildhibaanada arintaas markay dhacday ayaa shir degdeg ah xarigan looga geystay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meelgaarka oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye Shukri Bashir Haaji ayaa waxa uu yahay imad sharci darro isla markaana aan marnaba laga fiirsan iyadoo Koonfur Galbeed Soomaaliya guntigeedii u xiratay inay dhibaateeyso saxafiyiinta madaxdii hore iyo sidoo kale dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada halbowlaha oo isla markaana ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mid walba oo tago magaalada Baydhabana xabsi u taxabayaan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed